Ergooyinka joogtada ee iskaashiga ururka Islaamka OIC ee uu fadhigoodu yahay dalka Saudi Arabia oo ay Soomaaliyana xubin buuxa ka tahay ayaa shir aan caadi ahayn ee la xiriira xaaladda Afghanistan ku yeeshay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda. Shirkaasi oo ay Soomaaliya uga qayb galeen kusimaha ergega ergada joogtada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya OIC Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi iyo diblomaasiyiinta ergada joogtada ee ka howlgala ururkaasi ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey doorka mugga leh ee ururka iskaashiga Islaamka kaga aadan wax ka qabashada xaaladda cusub ee ku soo korortay dalka Afghanistan iyo sidii dalkaasi loogu soo dabaali lahaa nabad, amni, xasilooni iyo horumarintaba. Haddaba kusimaha ergega ergada joogtada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya ururka OIC Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay in iyadoo la fulinayo mabaadida uu ku dhisan yahay ururka OIC ee lagama maarmaan tahay in ummadda Afghanistan laga taageero dhibaatooyinka soo wajahay dalkaasi, gaar ahaana il gaar ah lagu eego qaxootiga ka dhashay xaaladda adag ee waatan galay dalka Afghanistan, iyadoo Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi uu xusuusiyey siyaasiyiinta reer Afghanistan in ay ka fogaadaan wixii keeni kara khilaafaad oo ay mudnaanta koowaad siiyaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafka iyo himilooyinka ay eegsanayso mujtamaca guud ee dalka Afghanistan. Shirkaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa waxaa ka soo baxay go'aano muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen sidii loo qaban lahaa wadahadallo loo dhan yahay dhexmara dhammaan qaybaha dalka Afghanistan, loogana tashan lahaa mustaqbalka dalkaasi, iyadoo arrimaha kale ee lagu ifiyey go'aanadaasi ay saameynayeen baahida loo qabo taabagelinta heshiisyada iyo u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga iyo kan qaramada midoobay oo guud ahaan ku qotama horumarinta dib u heshiisyada qaranka, daryeelka xuquuqda aadanaha, dhismaha dalka iyo xaqiijinta midnimada shacabka Afghanistan. Ali Jaamac Cilmi, Cali Kuus, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Saudi Arabia.